marka ugu horeysa waxaad nooga warbixisaa safarkaagii aad ku maraysay dalkan Maraykanka iyo waxyaabihii aad kala kulantay ilaa hadda? بسم الله الرحمن الرحيم مركل وأني ما تعلني يا فيو إذا وحن سوامالي ذا ما لها كلا دوين أي جوكت أيان هو تلقى لنا صوب بغضه ونلو ذا وحالة ذلك أي مريان لنا عكست أي تهيبة وحن سعد كي كسب بلعبي مجادا من يابلس سوامالي بدنا نقوله كل مي سي جود إي سي جار إنتوا وحن سو جاري لو ما نكهر واشنطن وأن بلمو هل كان كل لها وزارة الرمه دي بدأ إيوه هذا علم باريس ومرتجي لي إن أنكر رمها سومالي أنكر حضله كبعدين الكاس أي أمريكي أكادون تا وحن وجود بدونا ذلك كندا يترونه سعودا الكهجة إنك استو سياسيين الصومالي ذا سعودا لكم مرام دوني ذا ده بضم بقى أفسر كرا إن ولا ليه دور شد الصومالي أو بلاوي أو سعودا الذين سياسيين تا يكون تجيان أما أمريكان كا أما يوروب قيب كي هاي ولا لا ده وجود تنسدي الدور شد ماركتي تاجر فر بضم جهل لهيدين maladihi kara abd alrahman wuxuu kamid yahay siyaasiinta bilaabay ololahooda doorashada soomaaliya runtii aniga waxaan ugu tala galay dadku isaas u fasiri karaan laakiin waxaan ugu tala galay inaan dadka la wadaago aragtida siyaasadeed hadla socota gudaha ayaan kulamo ku qaba jiray kala duwan oo dadweynaha kula hadli jiray tii caqabad ayaa ka timid oo dhibaato ka dhacday wala socota marka inaan dadka dibadda joogana aragtida siyaasadeed iyo sidaan u arko xaaladda dalka iyo sida horumar siyaasadeed lagu keeni karo dhibka haddii jiro looga bixi karo inaan la wadaago sababta Soomaalida way ku badan tahay dibadda saala socota aad ay u joogtaa marka goobo kale faro badan ayaan tagay marka aragtideyda siyaasadeed inaan dadka la wadaago oo nu sheego ayaa aniga ujeedkayga koowaad u yahay laakiin waa loo fasiri karaa marka Soomaaliya doorasho ku soo socota 2020 hadayba suura gasho qof iyo codkiisa dadkuna aad bay u daneynayaan in xisbiyo iyo nidaam wax lagu doorto dalka ku soo laabto weli nidaamkii 4.5 ee lagu qaybsaday awoodda Soomaaliya weli wuu taagaya xisbiyadeenan iyo siyaasiyiinteenan raba in doorashada ay ka qayb galaan hadii ay suura gasho oo waqtigu saamaxo ma ku fakarteen in nidaamkan 4.5 waqtigi laga bixi lahaa uu yahay oo doorashada suura gal ay tahay xisbiyo ku gashaan hanaanka horta dhismaha dawladda Soomaaliya maalinba meel buu joogay maalin buu dibadda dalka lagu dhisay dawladda Soomaaliya su'aalaha socota 2012kii waxaa bilaabatay in gudaha lagu dhiso dawladda Soomaaliya adduunkana markaas xoogaa garowshi ayuu nasiiyey inkastoo weli aan laga bixin ku meel gaarkii oo waajibaadka ku meel gaarka aan la qabin haddana garowshi yaro waxaana la siiyey in dawlad buuxda ma loo aqoonsado taasna waxay dhiirigelin ictiraafkaas ictiraaf dhiirigelin oo ah laakiin ictiraaf shaqadiisii la qabtay ma ahayn kabacdi waxaa ku xigtay doorashadii 2017 dhacday oo baarlamaanka 16-kii uu ahaa oo dadku ay ergooyin ku soo doorteen xildhibaanada dawladda hadda madaxweyne farmaajo madaxda ka yahay waxaa laga rabaa inay keento doorasho intaas tii hore ka duwan oo ah dadku inay u codeeyaan nidaam xisbiyana ku codeeyaan sa ogtahay kulankii u dambeeyay dhow gobolada iyo isugu imaadeen dawladda federaalka waxaa lagu heshiiyey in nidaam xisbiyo lagu galo doorashada kaasaan rabnaa inaan ka wada shaqeyno dhammaanteen sidoo ku miro dhal lahaa oo ku guuleysan lahaa oo u noqon lahaa nidaam hirgela 4.5 ka doodiisa way taagan tahay waad ogeed markii horena way taagnayd haddana way taagan tahay wayna socod doontaa doodiisa laakiin aniga waxaan aaminsanahay dadka Soomaaliyeed oo dhan qof jecel ma leh in ay hanaankan qabiilka oo loo halka adduunka inuu yahay hanaan laga gudbay hadda nidaam siyaasadeed lagu dhiso laakiin waxaa weli la isku fahmi la'yahay qaabkii lagu gudbi lahaa qaabka ugu wanaagsan sababtoo ah dadka markii hore 4.5 keenay waxay taageersanaa waxay ku dhiseen inay tirsanayeen dulmi iyo tabashi ay ku keeneen marka tabashadoodaas iyo in la adareys gareeyo la xaliyo u baahan tahay si loogu gudbo arintaas ayada ah laakiin waqti badan lama hayo oo doorashadii wax yar ba ka harsan nidaamkii xisaabta si dhammaystiran uma hirgelin oo xisbiyadii diyaar ma wada aha oo qaar baa laga yaabaa inaanay weli xataa si rasmiya isu diiwaangelin oo hadda qorsheynaya inay xisbiya sameeyaan dalkii ammaan darra ka jirta waxaas oo dhan markaad eegteen siyaasi ahaan ma idinka dhaadhacsan tahay in doorasho ay qabsoomi karto anagu wanaa dhacsantaa inay qabsoontaana waajib haddii kale sababtoo ah waxaa shaki gelaya sharciyada dawladda jiritaankeeda waxaa hadda dawladda iyadoo dawladihii soo iska dambeeyay ayagoona ka bixin dadka aan ka saarin marxaladii ku meel gaarka sababtoo ah ku meel gaar waxaa looga baxaa in dastuurka la dhammaystiro qofii cadna dadku ay sharciyad siiyaan dadka la doortay nidaam xisbiyana lagu tartamo saasaa looga bixi karaa ku meel gaarka intaba weli ma dhicin saasay tahayna waxaana loo garowshiyay waxaana la siiyay in ku meel gaarkii laga baxayo dawlad ku meel gaar ahayn ayaa lagu tilmaamay waxa garowshiyadaas kaliya ay ku dhisnayd in dawlad kasta mandate-keeda xilliga lagu talagalay markuu dhamaado inay doorasho dhacdo haddii marka dawladdu keeni weyso doorasho macnaheedu waxa waa in sharciyadii iyo aqoonsigii dawladnimadaba ay qatar geli karto saas daraadeed
ama xisbiyada mucaaradka ama kuwa muxaafidka intaba in laga wada shaqeeya iyo gobolada iyo dowlad federaalka ba in doorasho dhacdo hadii kale aqoonsiga ictiraafka dowladnimada Soomaaliya qatar galaya waa gartay hadaan xaaladda ammaanka Soomaaliya wax ka weydiiyo siyaasi baa tahay waddankii baad joogtay muddo yar baad ka soo maqan tahay xilal baad soo qabatay ammaanka waddanka halkuu maraya baad aragtaa dowlad kastoo timaadana mucaarad iyo muxaafad cidoodana waa noqotay oo laga laalaada oo lugaha lagu dhigan yahay berita haduu cabdiraxmaan madaxweyne noqdana sidaa oo kale baa lugaha looga dhigayaa oo dhaqanka soomaalida iyo siyaasadeeda sidaas ka ah laakiin ma aragtaan wax dadko dhan ay ku midoobi karaan marka laga soo tago siyaasadda oo si dalkii ammaanka loogu soo celiyo dadkii nool u helaan fikir guud oo idin midayn kara siyaasiyiintiina ma jiraa oo su-aal aad u fiican runtii fikirka midaynta sidiisaba waxa dadka la doortay inay keenaan looga raboba soomaaliya saddex xoog ayaan u qeybiyay aniga markii ay ishayaan xoog waa naga baxsan yahay waa kuwan international community-ga la yiraahdo dabcan ayaga waxay sheegaan inay balaayiin dollar iyo hanti iyo dadaal ay geliyaan sidii dowladnimada soomaaliya gadaal ugu soo noqon lahayd xoogga labaad waa inta soomaalida ay rabto in dowlada la dhiso gobollada dowladda federaalka ah siyaasiyiinta xisbiyada baarlamaanka aqalka sare dadkan siyaasadda ku jira oo dhan waay xoogga saddexaad waa xoog dowladnimada diidan waa al-shabaab marka qof kasta oo kasoo dhex baxa xoogga dowladnimada in la dhisan raba asaa mas-uuliyad ka saaranta in xoogaggaas kala duwan kala aragtida duwan kala fikirka duwan sometimes mararka qaarkood kala danaha duwan inuu isku hayo aragti isugu hayo u keeno aragti oo ku dhiirageliyo inay ka qayb qaataan waxyaalaha qarannimada iyo dowladnimada xoogga saaraya in qofkaas markaas hoggaanka loo doorto iyo tiimka xilka hayaa laga rabaa mas-uuliyaddaas laakiin haddii ayaga ku shaqeeyaan inay isku dayaan intaasna inay meesha ka bixiyaan ka takhalusaan hanaan cusubee ayaga ay doonayaan oo siyaasadeed inay soo keenaan hadda dadkan hortoodna waa joogeen wayna joogi doonaan gadaashoodna way joogi doonaan marka waxaa laga rabaa waxay ku xiran tahay cidda timaadaa inaysan isku qaadanin qof soo dooratay dadka soomaaliyeed daday soo doorteen ma aha oo cod qof iyo cod kuma imaanin sharciyad ma haystaan sharciyadu waa sharciyad dadban oo qaab dadban ku timid iyagaa marka waxaa laga rabaa fikirka fiicaneed ka dhawaajisa ee ah dadku inay u wada shaqeeyaan qaranka iyo dowladnimada inay keenaan laakiin hadday dadkii qaar colaadaystaan qaar xukunkii ka tuuraan qaar maaragtay luuq u istaagaan dad aanan karti u lahayn inay dowladnimada hogaamiyaan ay ka wada buuxiyaan oo ku dhisan yaa aniga daacadii ah yaa kartila aysan ahayn haddii dhibaatada imaanaysa oo dadka soo wajahaysa oona isku qaldi doonta maxaa la isku raacsan yahay maxaa la isku diidan yahay cidda define garanaysa oo qeexaysa oo caddaynaysa waxaa laga rabaa inay hogaanka iyo dadka talada hay ay yihiin dad badan oo aqoonyahana oo soomaaliyeed oo dunida ku nool walaac ay qabaan oo ah sida soomaaliya ay noqon doonto mustaqbalka waxay leeyihiin siyaasiyiintii hore u hayay xukunka ee dalka soomaaliyeed ka mid ahayd 2010-kii markaad iska casilaysay wasiirkii iskaashiga caalamiga ah waxay doonayaan inay iyagu mar kale ku noqdaan xukunka kuwii cusbaa waxay doonayaan inay ku dhaganaadaan had iyo jeer alle waxa loo baratamayay waa kursiga ee cid aragti iyo horumar dalka u dana oo dadka u dana oo nabadda u dana cid ku baratamaysa oo ordaysaa ma jirta leesha dadku aqoonyahanku qabaan siyaasiyiinta ay kursi raadinayaan aanay raadinayn xalka ummadda maxaad uga jawaabi lahayd runtii dee taas waa tuhun tuhunkaasna caddayna u baahan yahay laakiin aniga waxaan isleeyahay intaas waxa loo dhimanayo oo loo rafaadayo oo dadku marna duurka loo gelayo dabcan anagu dagaalka siyaasadda muqaawama ka bilowna inaan ciidamada etoobiya aan dalka laga saaro dagaal iyo dhibaato iyo waxaan usoo marnay juhdi fara badan dalkan joogna intaasoo jeera assassination iyo dilid isku day shabaab ka baxsanay waad ogtahay colaad waad joogtay xamar markii maka almukarama meesha keliya la maray ay ahayd dadaas soo maray rafaad iyo dhibaato iyo naftooda halis u geliyey qadarin iyo ixtiraamna dadka soomaaliyeed iyo ajar iyo xasanaad ilaahay aan ka helnaan ka rabnaa laakiin dadku saas ma wada aha dadaa raba inay dowladnimada istaagto wanaagu yimaado horey loo socdo dad badanoo soomaaliya tixgelintaas ayaa raba dadka hadda gadaal ka yimid ee dalka ama ka maqnaay markii dhibaatada ay jirtay ama dadku ay dhibtoonayeen ama halganka lagu jiray dowladnimo raadinta ah gadaal ka yimid ilaahay u calfay talada inay u dhaqmaan maaha sidii in dadkii hore jiray wax jira aysan ahayn oo aysan qadarin iyo ixtiraam aysan ka helaynin sababtoo ah kow waxaa u baahan tahay waaya aragnimo in lagu siiyo waad cusub tahay laba waxaa u baahan tahay talada dalka in lagula qabto aniga waxaan aaminsanahay intaas dhexda ku jirtay xoogga dowladnimo dhisida raadinaya xataa haddii laisku geeyo jaalanjiska soomaaliya haystaa keligood kama bixi karaan laakiin haddaad inti yareed kala geyso ood caqabado kala dhex dhigto ood colaad kala dhex dhigto oo midba gees aad ku bursato runtii kama shaqeynayso waad ogtahay magaaladan woolwora laga xoreeyey tusaale ahaan muqdisho kaleeto oo dadka soomaalida isugu tageen oo laga xoreeyo gacantooda laga bixiyey
maanta waxay maraysaa nabad madaxweynaha la doortay dadka muqdisho dhana usoo baxay oo u dabaaldegay waa la abuuray jawigaas dad ka horeeya abuuray madaxweyne asagu ma abuurin marka waxaa la rabaa laakiin in lagu wada shaqeeyo wanaaggaas iyo dowladnimadaas iyo soomaalinimadaas iyo in dadka loo bixiyo rajo iyo mustaqbal laakiin gadaal loo noqdo gadaal haddii loo noqdo waxaa ka mas-uul ciddii markaas xilka haysa waa runta cabdiraxmaan waayo aragnimada aad ka hadashay siyaasadda soomaaliya mudda loo soo joogay waa la arkayay wixii burbur ka dambeeyey dad baa waxay aaminsan yihiin ama la arkay marka ay xukunka raadinayaan qof soomaaliyeed wanaag raba ummaddii barwaaqo horseeday jannaanina gelinayna bay leeyihiin markay kursiga fadhiistaanna wax ka duwan waxa ayaa soo baxa ama madaxweyne ha noqoto ama ra-iisul wasaare ha noqoto ama wasiir ha noqdo qofka shaqsiyadda wanaagsan ee siyaasiga ee dadku yaqaanaan ee dadka jecelaya markuu dalkii tago oo xukun qabto waxay tahay waayo aragnimadaada waxaa bedela oo nooc kale si kale u noqdo marka hore waxaa laysku jeclaadaan aanan qiyaasnayn runtii laakiin normal siyaasadda caadatan ahaan dadka tartamaya oo xilka raadinaya barnaamijyo qurux badan way soo dhigaan dabcan madaxweyne hadda maraykanka aan joogno intaasoo barnaamijuu sheegay inuu qaban doono maantana waxaa hortaagan caqabadaha waa arkaysaa laakiin sideedaba marka horean dadka waxaan lagu qiyaasin waayo aragnimadooda waxaan lagu qiyaasin kartida intee la agay leeyihin waxaan lagu qiyaasaynin maxay dalkan usoo qabteen maxay soo mareen waa laga yaabaa in layskala dhaco qof la yidhaahdo qofkanaan jecelnahay amasaan soomaaliya waa dalka keliya dadka siyaasadda raadinaya ayagoonan la aqoonin aragtidooda siyaasadeed iyo say wax u qabanayaan iyo mushkiladda soomaaliya say u fahamsan yihiin xukunka loo dhiibo waayo in badanoo madaxweyneyaal dalka hadda soo maray si degdegay isaga soo baxeen xukunka maalin ku hamiyeen sanad ama sanad ka yar inay raadiyaan wayna heleen lamana aqoonin gadaashooda siyaasadeed iyo aragtiyadooda adduunkan kale waa ogtahay dadku waa xisbiyo aragtidooda la yaqaanaa haddii xataa qofka madaxda uu fashilmo xisbigiisa ayaa la haystaa oo lagu dhegan yaho ama difaacaya ama ka hor imaanayo iska bedelaya oo hanaankaasaa jira soomaali laakiin siyaasadda waa shakhshakhsi waa nidaamka aan rabno in laga gudbo oo xisbiye loo gudbo oo xisbi lala xisaabtamin hadda kabacdi aana qof lala xisaabtamin xisbigaas oo noqdo xisbiga aragtidiisii iyo barnaamijkiisa lagu dooranaya dadka soomaalida waxaan ka rajeynaynaa ama xildhibaanada wax doorta ama kuwa shacabka hadday yihiinba inay dadka ku tixgeliyaan aragtida iyo waxa uu qabanayo iyo khibradda uu leeyahay waxaan oon layskala dhicin qof oon layskala caashiqin waxaa dhibaatadu ka taagan tahay dadku ka walwalayaan waa qof walbo meeshaa taga oo madax noqda waxa u dhaqaaqi laaya ma lugaha lagu dhegan yahay ma siyaasad kala haysata ma shaqsiyadii wanaagsanayd iyo dadnimadiisiiba markuu halkaa tago oo maaragta dhexgal nidaamkaa burbursan ee si kasta looga faa'idaysan karaa wax isbedelaan ma qabyaaladii iyo dadkii ku xeernaa ee ehelkiisa ahaabaa bedela dadku waxay isweydiinayaan maxaa bedelaya shaqsiga wanaagsan leadership ama go-aan wanaagsan maxaa loo leeyahay caqabadaha iyo taxadiga soomaaliya yaalama yara runtii awoodaha isku hayana ama sida kuwa gudaha ama kuwa gobolka ama kuwa dibadda internationalkana ma yara waa xoog badan yihiin ani waxaan isleeyahay waxaa keenaya qofka xilka raadinaya marka hore mushkiladda la sahlan banaanka markuu joogay mushkiladda la sahlan tahay waxaa laga yaabaa waayo arrimo badan inuusan haynin oo xoogga ishaya aniga tusaale haddaan kaasoo qaado markaan mucaaradka ahay wax walbo ila sahlanayeen markaan xukuumaddii dowladdu soo galay waan arkay culayska ay leedahay markaan ka yara baxo dhinaca international communityga u beeray waxaan arkay waxa international communityga ka dhex socda ee soomaaliya ku aadan qofka marka hadduusan waayo aragnimo wada buuxda haysanin way hal angal inuu ka arkaa laga yaabaa dhibka inuu sahlan yahay oo is yidhaahdo waxaan mushkiladan waa ka qaban kartaa laakiin markuu angalada dhan arko oo dhammaystirtuu fahmo yaa soomaaliya isku haaya caqabadaha maxay yihiin xaggee xoogaga soomaaliya dhibaatada ku ah iyo xoogaga looga faa'idaysan kara daldhiska say kale yihiin qofka markuu kale ogaado waa muhim ta kalena waa qoda kolaad waxa waaye waxaan la yidhahna ranking priorities inaad mudnaanta kale hormariso soomaaliya markaad madax noqoto waa run qofka xafiiska tago waxaa kusoo dhacaya mudnaano kala duwan oo ciddaas ka badan marka saad u kala hormarinaysa ayaa ta ugu daran ah oo waxaa laga yaabaa qof kasta oo xoog meel joogane kan ciidanka jooga inuu mudnaan kuu keeno kan qeybta dhaqaalaha jooga inuu mudnaan kuu keeno ka qeybta nabadsugida jooga inuu mudnaan kuu keeno ka arrimaha dibad jooga oo ku yidhaahdo 10 dowladood oo muhiim baana casuntay marka qofka wuxuu noqonayaa qof ku wareera mudnaanta waxaa ka bixi kara marka inuu xusho tiim adag oo shaqada la qaban kara laakiin madaxdeenni waxay jecel yihiin intii yareeda doorashada lasoo gashay iyo ninba ninkau ka liita in xilalka loo dhiibo taasna waxay keenaysaa marka inaa cid meeshii kaa saari karta aysan jirin waa inaa ogolaataa dad kaa karti badan kaa khibrad badan kaa waaya aragsan inay taladii ay kula wadaan haddii laakiin taas aad diiddo oo taxadiyaadkii iyo caqabadihiina ay faray ka bateen dee waddada aad garaacaysa waa waddadii fashalkii guuldarada tegaysa haddaan kula kaftamo haddaad berri madaxweyne noqoto doorashada gasho lagu doorto suuragal ma tahay in sidaa aad ku eedeynayso madaxda soomaalida ee hadda jirta
sida lamid aad samayso ragga kula gara doorashada xisbigaaga iyo kulliga siyaasad kuwa aad garbahaada ka buuxiso? waxaan sidaan ku dadaali doono ilaahayna ka rajeynaya i waafajiyo waxa waa inaana samaynin, laakiin haddaan sameyna in lala xisaabtamaan ogolahay xisaabtan kaan diidi doonin. Waa gartay qurbaha soomaalida, soomaali badan baa kula kulantay oo socdaal waad ku maraysaa, dadku maxaad ka dareentay, niyadooda maxaad ka dareentay? Beri waxaa jirtay soomaalida qabyaalad qurbaha ku xooganayd oo qof walba qof u durbaantumi jiray, marxalado kala duwan baa lasoo maray. Hadda dadka qurbaha jooga maxaa dareen uu kaaga baxay, sidee ku fikiray? Waxaa dareen iga baxay arrintan la yidhaahdo social media, dadka aada u saameysay oo dadkii waxay xiriirkii waxay soo dhaweysay dadka gudaha jooga iyo dibadda. Dadkii waxaan ka dareemay dibadda inay dad aada gudaha ugu xiran iyo daily maalin iyo nolol maalmeedka gudaha ku xiran inay noqdeen. Dareen waxaa ii muuqda soomaalinimo oo dadku maadaama 70% soomaali hadda waa dhallinyaro la yidhaahdo, dhallinyaradaasna ay rajo iyo mustaqbal ay doonayaan. waxaa kaloo ii muuqda inay walwal weyn ka qabaan isbeddelka gobolka ka socda, ama Itoobiya ama gobolkan Khaliijka iyo Soomaali saameynta uu ku leeyahay Soomaalida, inay walwal qabaan. ii muuqata isbeddelada dhacaya walwal weyn ay ka qabaan, iyo sida deegaanka saameyn ugu leeyahay ama kelinka shanaad Itoobiya ogeedeen ha noqoto, ama dhinacan Jabuuti ama Soomaaliya. Soomaalida waa markii aan ka dareemayo su-aalaha ay weydiinayaan iyo kulamada ay laleeyihiin, dareen noocaas oo culus ay qabaan. waxay arkaan in qowmiyaad ayaga la mid ah ay ka faa'iidaysanayaan awooddii gobolka, ayagiina ay dayacan yihiin ii muuqata. marka dareen waxaan ka arkaa soomaalinimo, dareen ay ku raadinayaan in Soomaaliya ay qaran noqoto, ay ka faa'iidaysato mustaqbalka, sababtoo ah Soomaaliya qolo walbaba wax dhisataba, ama maamul gooniya dhisata ama maamul goboleed dhisata, wixii ay rabtay waa gaari weysay. dadkii marka waxaa ka muuqda hami ah ruux kasta oo nahay iyo si kasta wax u dhisnaba wixii waa gaari la'nahay. seen soomaalinimo iyo geeska afrika isbedelayo oo ka socda, waana aniguna dadkii baarlamaanka ka sheeganahay khudbada in geopoliticska uu saameyn doono ama uu xadidi doono ama uu saameyn xoog le ku yeelan doono mid toban ama mid toganba soomaaliyada mustaqbalka soo socota, welina waa sidii saasay noqon doontaa soomaaliya. Waa gartay. Waxaan rabaa su-aal aan caadiyanba la weydiin siyaasiyiinta oo mucaaradka ah oo aad ka mid tahay, haddii la weydiina dabcan jawaabtooda, jawaabaha la filaya qaar jawaabo aan laga filayn inay bixiyaan ay jiraan, ayaan rabaa inaan ku weydiiyo. madax baa hadda waddanka ka talisa, ra-iisul wasaarihii madaxweynaha jooga, mucaarad baad ku tihiin, siyaasadoodii baad diidan tihiin, wax badan oo aad ka sheegteen oo dhaliilaha oo aad ku dhaliilaysaan waa jiraan. laakiin dabcan qofku bini-aadanka hadduu wax sameynayo, wax un wanaagsan wuu sameeyaa, boqolkiiba 90 ba ha noqotee, xumaanta ha noqotee, wax aad hadda ku amaani karto dowladda hadda jirta oo aad dhihi karto tallaab nooca ayay qaadeen, horumar nooca ayay sameeyeen? waxaan aragnaa bangiga adduunka oo amaanaya oo leh arrintii corruptionka wax laga qabtay, waxaan aragnaa world bank, maxaa la yirahda, hay-adda IMF oo amaanaysa. wax amaano aad u haysa ma jiraan dhaliisha marka laga reebo? wallahi hadii aniga shaqadayda mucaaradnimada waxay tahayba in aan tilmaamno waxa oo dhaliishaas dowladda wax wanaag u tilmaamana waa badi, inkastoo aniga aan islahaa runtii arrinta IMF iyo world bankiga inkastay soo socotay oo markaan arkay saaxiibadii hore ayay u horeeyay xukunka ay leeyay wax annagaa soo bilownay ayagana, laakiin way ku haayeen meeshii la rabay oo hadda kama aysan degin, laakiin bilaawga qoladii kale hore ka lahayd. laakiin waa arrin aada u fiican, anoo isla corruptionka waa laga fiican yahay. idaacaddiina VOA aad dabagashay, dee dhibaatada jirta waxay tahay idaacadihii aba mucaaradkii ka daranba idinkaa dabagalay oo xildhibaane laaluush la siiyey iyo kuwo lacag qaatay iyo kuwo adduun qaatayba idinka V O A da keentay. aniga marka waxaan is leeyahay wanaagii markii hore lagu yimid oo runtii madaxweynaha dadka u hayeen soo dhoweynta aada u weyn, prime ministerka oo cusub oo dadka islahayeen waa nin dhallinyaraha cusub oo dad badanna xiriir la lahaa aada loo soo dhoweeyey, wanaagii ay ku yimaadeen runtii aniga ma qabo in dadka iyodiiladii ay ka filayeen ay keeneen. markastana waxaa lagugu fiirinayaa qofka iyodiilada laga qabo intay la-eg tahay. markasta wax kasta wanaagaada qabata xataa wax hoos u dhigaya, haddii markii hore lagaa filayo qof wax weyn qabana inaad hadda wax yar qabato, dadku ma arkayaan wax yarka. expectationka waaye, waxaa markii hore la abuuray expectation aada u weynay dowladdan abuurtay oo wax weyn inay qaban doonto dalka, tiya hoos soo dhacday. marka waxay qarinaysaa xataa wax walba oo ay wanaagay qaban lahaayeen expectationkii laga qabay ayaga ayagana abuureen runtii yaa qarisay. laakiin ma xusaysaa mid iyo laba wax wanaagay sameeyeen? dabcan qof bini aadan oo shaqo qabtay oo wax wanaagsan aanan qabanin maba jiraan ba. waxaan kuu sheegaa in IMF-ta hadda shuruudihii ay rabtay inay keep gareeyaan, macnihi inay ku hayaan meeshoodii aysan ka hoos dhicin standardkii, waa wax weyn oo qabasho ah. inay isku dayeen hay-adaha maaliyadda inay laga dhigo hay-ado oo nasahan, inkastoo weli aan u baahanna hanti dhowrka guud in la madax banneeyo. sharci waxaa jira baarlamaanka yaalla, waana codsi halkan aan ka jeedinayo oo ah hanti dhowrka inay baarlamaanka soo doortaan, dowladda inay magacowdo maaha.
weli xafiiska madaxweynuhu yaala sharcigaas inuu siixaan ka rabnaa si hanti dhowrka u madax banaanaado oo karti u yeela madax banaan uu heli karo inuu hay-adaha dowladda la xisaabtamo uusan ka baqin qoladii soo magacowday inay xilka qaado. Marka tilaabooyinaa jiro oo xagga financeka u baahan laak ina dhammaystira ay tahay oo in hore loo sii wada ayaga naftooda. Marka xataa wixii la qabto wanaag anaga in dhammaystiraan rabnaa wanaaggii. Waa gartay su-aasha ugu dambeysa waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su-aal noloshaada ku saabsan siyaasi baa tahay. Cabdiraxmaan Abdishakuur, Soomaalidu inta badan way ku taqaanaa. Maxaad jeceshahay xilliyadaada firaaqadaan aad samayso? Inaan wax akhriyo. Sportiska se isku tihiin? Sportiska aad iyo aadaan u fiirsadaa. Weliba markii uu yahay maaragtay World Cup-ka ama Champion League. Cunnadu maxaa ugu jeceshaan aad cunto? Cunnada waxaan ugu jeclahay salmon fishka. Kalluunka? Haa, kalluunka. Marka ugu dambeynta maxaad dhihi lahayd Soomaalida ku daawanaysa barnaamijka qubanaha kaa daawanaysa? Soomaalida waxaan dhihi lahaa Soomaaliya mustaqbalkeeda waa mustaqbal iftiimaya, rajo fiicanaa jirta, ma ihi dadka niyad jabsan aniga. Markaan arko xoogga Soomaaliyeed ee 170 dhalinyaro ah, markaan arko tacliimtooda iyo aqoontooda intay la'eg tahay, markaan arko sida ay u yihiin Soomaalida dad entrepreneur skills leh oo ganacsi karti u leh iyo sida adduunka isugu furmaya qaasatan geeska Afrika, waxaa ii muuqda mustaqbal waxay dhihi jireen carabta waacid ah, mustaqbal ballanqaad lahaa ii muuqda runtii Soomaalida iiga muuqda, inaan mustaqbalkaas wada hiigsano, inaan Soomaalinimada iyo qarannimada ay nagala muhiimsanaato waxaan kaloo dhan oo ama qabiilka ama kooxaysiga ama xataa dowladnimada nafteeda xataa waa wasiilo, waa miinis lagu xaqiijinayo aspiration ummadeed lagu xaqiijinayo, rabitaanka ummadda lagu xaqiijinayo. Dowladnimada nafteeda hadaf ma aha. Inaan taas ka wada shaqeyno oo garbaha isqabsano oo Soomaalida u baxno, sababtoo waxaan wajahaynaa marxalo adag oo Soomaali haddaan nahay. Dadka aniga dhinaca kale ka fiiriyo markaan fiiriyo challenge-ga waxaan ahay awal haddaan dowladnimadeena halis ku jirto, hadda waxaa laga yaabaa geeska Afrika Soomaalinimadeena inay halis gasho isbedelada dhacaya daraaddeed. Taasna waa inaan fiirinaa taxadiyaadka caqabadaha haysta, wanaagga iyo mustaqbalka noo muuqdana ayaan fiirinaa. Weliba Soomaalida Mareykanka marka uumid runtii aad ay dhiirigeliyeen Soomaalida kaloon diyaasbaraha ama qurbaha joogta way ka yara duwan yihiin. Aad baa kugu mahadcelinayaa. Aad baa mahadsanahay. Thank you. Mar kale inaan ku arko.